muuqaalkan waxaan uga jawaabayaa su'aal badan oo dadka soo weydiiyeen, oo background music-ga oo codka muuqaalka hoos laga saaro, oo haddeer tusaale codkii waa maqlaysaa, music-in hoos ka maqlaysaa. Music-gadaas intee laga helayaa? Music free ah oo aan lagu qabsanaynin, copyright aan lahayn, intee laga helayaa? YouTube waxay leedahay library ayad leedahay, marka meeshaas ayaan ku tusayaa meeshii aad kala soo degi lahayd. Waxaan tegaynaa, haddii aad mobile isticmaalayso, Google Chrome-ka ayaad tegaysaa, kadib waxaad ku qoraysaa YouTube Studio ayaad qoraysaa. YouTube Studio ayaad ku dhufanaysaa marka hore. Open with Chrome ayaa leeyahay, Chrome igu fur. Sidaan ayaa ku soo baxaysaa. Saddexdan dhibic ku dhufo, kadibna ka dooro desktop size ka dooro. Haddii Gmail-kaaga uu ku xirnaa, wuu soo qabanayaa YouTube-kaaga. Kadibna meesha ugu hooseyso oo qaybtan qoran tahay library ku dhufo, audio library ka dooro. Waa kuwana music-gada meesha laga helayo. Kuwan waa music kuwa hadda ugu cusbaay. Mid walba waa tijaabin kartaa, midii aad ka hesho waa daaranaysaa, waa sidaas ay kuheleysaa. Sidoo kale halkan waxaad ka helaysaa kuwa effectio ah, sound effect meeshan qoran tahay. Tusaale ahaan fiiri, halkan markaan geeyo wax badan effectio ayaa jiro, qosolka, sacbiska, waxaas oo kale inta ayaa laga helayaa. Tusaale waxyaabaha aan jeclaa waxaa ka mid ah bab oo kale, bab kan oo kale fiiri, akas waxyaaba oo iska gaaban marka wax soo gelinaysa oo kale. Waxaa jeceshaha marka halkan Serge Barkin oo qori kartaa muusika aad raadinaysid, halkaas oo qori kartaa. Muuqaalkaas intaas ay ku egyahay. Waxaan rabaa dadka inaan ogeysiiyo fiiri, meeshan qoran tahay copyright, meeshan qoran tahay muuqaaladeeda dhammaantooda waxaa ku xiran copyright, qofkii qaato halkan ayaa iisoo galaya. Tusaale ahaan fiiri, haddeer muuqaalada laga qaatay waxaa ka mid ah dadkan muuqaaladeeda waa qaateen, oo kuwana qofkii muuqaalkii qayb ka mid ah qaatay xitaa meeshan waa la soo gelinayaa. Labadan hoose saameyn uguma yeelinin, laakiin midkan oo laga soo qaatay TikTok-ga ayaa saameyn ugu yeeshtay. Saameynta ugu yeeshtay waxay tahay fiiri, haddaad ku tuso fiiri qaybta lacagta, haddaad fiiriso halkan waxaad u jeedaa limited inay tahay, lacagta la xadidan tahay, lacagta iga soo gali lahayd ama xayaysiintiiba laga qaaday. Waxaan u sabab ahaa videogaas TikTok-ga aan soo dhigay oo laga soo qaatay. Ninka marka waa ka saari karaa videogiisa, maxaa yeelay muuqaaladeeda oo dhan copyright ayaa ku xiran tahay. Halkan ay soo galay waa kana, waxaan umaraa lahaa inta qof fiirsatay views-kiisa waa kana, total views-kiisa worldwide 4 way, waa tagi karaa meesha la soo dhigay, YouTube-ka la soo dhigay si toos ah, oo tagi karaa fiiri. Waa kan YouTube-kan ayaa la soo dhigay, waa kana video-ga bis ayaa yaala. Marka ninkan asiga hadda kama ahayn inuu YouTube ku kalkacsado, kaliya waxay ka ahayd inuu kid ka dhigto ayaan rajaynayaa, laakiin asiga ma ogo inaan saameyn u yeeshtay. Marka intaan YouTube-ka aan ka xirin, waxaan u sheegayaa inaa iska saaraan dadka dambe ay qaadan doonaan muuqaaladeeda. Ogaada muuqaaladeedii oo dhan waxaa ku xiran copyright, anigana muuqaal dad ma soo qaadi kari, anigana lagama qaadi kari macnaha. Waxaan filayaa inaad fahantay. Salaamu calaykum.